وزارت أرمها جدها سومالان أيام مات توبر دين عن نبضة وقبتي ماذا حدق ميت كقبل كاوضل توبر كانوا سعنتون مدلة وما الموضة هيا وحاو شددي سواهي ودور كماذا حدق ميت كهرمر كأي نبض وارتا وحانا كسو قيب قلب بذي أغياء شدقا كقبل كاوضل يبرساب كقبل كاوضل وحانا أغورين وشددة توبر كان فافاهين كبعيي أغا اسمها واحدة اسمها النبضة ماذا حدق ميت كأي سياسة مصطفى إسماعيل عبدي وحانا ويري نحاك كمارينا وفتك السعودة وزارت arimaha gudaha waxaanu ka soo shaqeynaa anu ka nimi gobolada bariga xagana waanu idin dhaafno waxaanu soo marnay gobolka Sayla saakana gobolka awdal baan ka bilaabayna waa doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin nabada waarta waarun ka hortaga nabadgelyo darada dhismaha nabada xalinta khilaafaadka dhammaan waa shaqooyinka madax dhaqameedka waxaynu maanta halkan ku kala qaadan doonaa doorka aad ku leedihiin nabada waarta structureka dawladnimo ama qaab dhismeedka halka aad kaga jirtaan bada saabka gobolka awdal u matala dawladda dhexe idinkuna bada saabka aad la shaqaysaa haddaba inta maanta halkan aqoon iswaydaarsiga la isku wadaagsan doono inta idinkaydu ku jirta ayaa ka badan laakiinse waxaa la idin taataaban doonaa sida loo xaliyo khilaafaad badan oo qarsoon iyo sida looga hortago nabadgelyo darada maanta iyo berri ayuu socon doonaa aqoon iswaydaarsigeenni marka idinku ka faa'iideysataan waqtiga waqtiga xigana qolo kale iman doonta annaga qaarkood dhakhaatiir baa ku jirta sida loola tacaalo xalinta khilaafaadada qarsoon marka iyadoo ay waqtiguna goor dambatay casharadana bilaaban doono duumiyaha gobolka awdal mudane xasan daahir xadi oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa yidhi siminaarkan aynu hogaaminayaan saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeeyo Mustafa siminaarkuna wuxuu ku saabsan yahay waa khilaafaadka nabadda ku yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa nabadda innagu waxaan nahay dadkii buddhigay nabadgelyada Soomaaliland innaga laftiinaa markaa u baahan baa dalka intiisa kale inaad siminaar u qabataan sidii nabadda loo horumarin lahaa. Aad iyo aad baan ugu ammaanantay in sida sharafta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen. Ninkana waa kororsi macallimiintii iyo professoradii nabadda tihiin haddaad tihiin cuqaasha reer awdal bilaash nima ammaanayo oo igama aha nacam gobolkaagii cuqaashooda ammaan waa waxaad leedihiin ubaan sheegaya waxaad aad leedihiin ood hiddo u leedihiin ood soo daadiyiseen oo intii nagu horreysayna aad ka dhaxasheen inaad nabadda halkeeda dhigtaan kuwii lagaga daydana aad noqotaan nabaddii haddayna jirin nololina jirto amnu wal iimaan iimaanka waxay nabaddu waxay ka horreysaa iimaanka sidaasuu ilaahay noogu sheegay markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa aabayaashii nabaddaa tihiin siminaarkaana inaad ka faa'iidaysataan oo ku darsataan aqoontii awalba aad u lahayd ee nabadda intana waa casri ku kororsada aada ugu fiirsada ka baaraandada si aad berrita u isticmaashaan ood u gaarsiisaan bulshada inteeda kale eed inagu hogaamisaan hogaamiyayaal qaaliyaa tihiin aad baan idin ammaanayaa aad baan idin soo dhoweynayaa jasaaka allah khayr sida aad maanta uga soo qayb gasheen in aniguna maanta inaygu furayo maxamed filifili tv ga qaranka boorama